السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سو دواد لمانتين با عبد الرسان أحمد عدنان اسماعيل حرسي محمد أحمد عبد الله محمد حسن محمد عبدي إبراهيم محمد فودع عبدي سني عمر برشو عبد الله قني نصراء محمد damaantiin ba inta aan magacaawayo inta kale aan magacaawina waxba soo qorin ba aad ba inii salaamaya soo dhawaada aad baad mahadsantiin maxaa maasha allah walaashay nasra waxay tiri maxaa la xumeeyey se maxaa aan la xumayn walaal waa mahadsan tahay barnaamijkiina saas aan ku soo qoray markan hadba ayaa fahmi doonta qofli reygiisa iyo aftaartiisa iyo fakarkiisa iyo codkiisa waan ku dhiiban karaya. Waan soo jeedinaa qof kasta oo doonaya inuu ka qayb qaato caawa barnaamijkan. Kawsar kunciil aad baan ku salaamayaa habarqaaliyay adii soo dhawow insha allah. Soo wada dhawaada axmed leyla cabdi maasha allah qof qaaligu ah aad baan ku salaamayaa adna soo dhawow dhammaantiinba qaalib adiga tihiin boqorka dhammaantiinba waa cumar mulki sabir sabir maanta horena saabirin baan ku yiri sorry sabir cabdi soo dhawaada xamda axmed mustafa xuseen shiina qanciye cabdulaahi xildhibaan war dhammaantiinba kaftanlowga aad baan idiin salaamayaa soo dhawaada asxaabtada igu qaaliga ah meel kastaa joogtaan caawa dhigaha laiska jafaya waa lasi soo qabanaya qof waliba reygiisu ka hadlaya qof waliba afkaartiisu soo dhiibanaya su-aalo way furayihiin ayagoo qoraal ah ayagoo magarana saacadahana waad soo gudbin kartaan. Aad baa u mahadsantihiin barnaamijka. Waxaan doonayaa inaad caawa sheer siisaan inta beeshka ku jirta oo dhan intaa ku jirta inteediba banaanka joogta iyo in saddex laabkeed laagu waxaa loo baahan yahay inay gaadho oo qof layba soo arko. Waxaan ka hadlayno cabdikariin qaasin masra xoosh war dhammaantiinba rag iyo dumar soo dhawaada kal iyo laabayn leeyahay salaanti intaasaan kusoo gabagabeynaya insha allah. Inta dambe oo intaan hadlayso kusoo biiri doonta beeshka amba inta magaranaysa haddaba ku jirta waxaa loo baahan yahay inaad dadka soo dhaweysaan wixii caayaana reeban wixii ha caay aana inaga reeban insha allah. Aad baan idiin salaamayaa xamdi xubi aad baan ku salaamaynaa adiga qaali ah soo dhawow adigana waxaa weeye ninkii yaqaana yaqaana barnaamijkan xaalmarinta walaalaha la xumeeyey waxaan soo saaray 16-ka bishii 12-aad labadeedii 16-ka bishii 12-aad labadeedii baan soo saaray. Soo dhawow saamiya maxamed hadaan dhaha dadkan soo dhaweynaya ayaanayto dhammaantiinba soo dhaw hadaan dhaha dadkan soo dhaweynaya barnaamijkayga ka kala duulaya waxaan u baahanahay inay qaabilsan inay dadka soo dhaweysa insha allah. Waad mahadsantihiin barnaamijkan waxaan soo saaray bishii 12-aad maxaa la dhahaa labadeedii bishii 12-aad labadeedii 2016-kii haddii ilaahay idmo saasay ahayd. Barnaamijkan wuxuu ka hadlayay runta xaqiiqda marka bulshadiiba waxay codsatay hadda youtube-ka tahay twitter-ka meel kasta igala soo xidhiidhayso whatsapp-ka facebook-ga xamdiya waxaan u baahannahay wacdigelintii aad dadka wacdigelinaysay inaad noo soo celisid. Codkayga lama maqla miya bal ii soo qora bliis haddaad codkayga maqashaan gabadh baa soo qortay codkaaga ma maqalno ama telefoonkayga wuu ii saaxan yahay codkiisa waa ii dheer yahay ma fahmayo meesha codku ka xumlahay. Haa la isoo qor haddii lay maqlayo haa la isoo qor insha allah ma lay maqlaa malay maqlaa haddaad maqashaan haahaan aad qorto insha allah malay maqlaa weli haa inagama hayo qof qoran haa soo qoray ma arko haddii la maqlo barnaamijkayga saan u bilowdo dadkana aan soo jiido ii soo sheega haahaan arko insha allah ma maqashaan horta dee mise cidan ka hadlaya telefoonka mala cilada yiri kaga jirta haddaad maqlasaan haa isoo qoraa maasha allah waa lagu maqlaa waad mahadsan tahay boqorka ilaa aad baad mahadsan tahay walaalo. Okay barnaamijkan markaa wuxuu ku saabsan yahay waa xaalmarinta walaalaha la xumeeyey xaalmarinta walaalaha la xumeeyey kuwii xumeeyeena aan war isku haynin weeyaan in la ogeysiiyo la baraarujiyo kuwii la xumeeyeyna inay wax ogaadaan ayay ahayd. Marka hadalkay aynii soo gabagabooyo dhalinyartii maasha allah dhalinyar waxay igana qayb qaadan jirtay si fiican hadasha aan dadka aflagaadayn qof waliba afkaartiisa ka dhiibta mafahamaysaan qof walba marka afkaartiisa markuu ka dhiibto xorsaga u ah wuxuu ku hadlayo laakiin wixii cay ah naga reeban mafahamaysaan
marka waxa weeye barnaamijkan hadda saas weyn ugu bilaabmaya qofki doonaya waa soo qabanaya aad baad u mahadsantihiin waan ku maqalnaa inaad dadkii soo qorayaan bal ujeeda codka kor qaad waan ka xumahay walaal telefoonku mar hadduu iga xumaada deeqadba ma wada karaya dadka waxay leeyihiin codka kor qaad qaar waxay leeyihiin waan ku maqalnaa waxaan u malaynayaa telefoonada dadka weeyaan telefoonada dadka dhalinyarta telefoonada waxaa jira kuwa casri ah iyo kuwa aan casri ahayn marka waxaa la soo qaata telefoonada waaweyn sada muqashaad mahadsantihiin okay waxaan ka hadlaynaa soomaali baan ka hadlaynaa soomaali maryoole baan ka hadlaynaa soomaali marka aan ka hadlayno maaha qabyaalad waxaan ka hadlaynaa beelaha 4x5 beelaha 4x5 ayaan ka hadlaynaa qof uu ilaahay ka dhigay ragnimadiisa u dhammaystiray oo ilaahayba una 4x5 ka dhigay oo ilaahay dadkii u simay oo ilaahay xaggiisa laga siman yahay ayay soomaalida waxay ku tilmaantay wax badh ah raggiiba waxay ku tilmaantay inay dumarka la mid yihiin fahmaysa raggii boqolaaha waxaa laga dhigay inay dumarkii la mid yihiin 4x5 dumar inaa 4x5 inaa dumarkii ragga anagu kala ah aad baan uga xumahay khadka ay leer googo ayaa aniga xaggayga ciliddu ka jirtaa marka waxaan ka hadlaynaa xaalmarinta walaal waa xanu bay maqashaan tawan ku soo noqday khadka wax yar ka yar baxay okay waxa weeye xaalmarinta walaalaha la xumeeyay maalintaasan soo saara waxay ahayd qof kasta qof walaalka ah oo kula dhiig ah oo kula dal ah oo kula dhaqan ah oo kula sinji ah oo kula magaranaysa kula dhashay dee oo aad taqaantida jaartihiin jaar baa tihiin waad iska soo horjeedaa isku meel baad ku ciyaaraysaan isku cuntaad cunaysaan isku maryaad xidhanaysaan isku iskuul baad dhigataan isku xaafad baad tihiin maxaad ka sarraysaan ii sheegi kartaa adigaaga hadday soo eegaya leefkiiga ku jira daawanaya maxaad kaga sarraysaan waa taasan ka hadalna soomaalina waxaa hodabartaa kala geeyey waa la ogyaho waa qabyaalad laakiin qabyaaladii annaga ma ku jirno rumakan inii sheegno beelaha gabooyaan u qaabilsanayno aanu hadlaya waad mahadsantihiin soo wada dhawaada markan hadda soo hadalnay aan codkayga soo saaranay oo aan dadkii wax u sheegayna wacdigelintii wadno ayaa dadku qaarkood waxay soo qoraan noo qabyaalad hadday jirto maxaad 4x5 igu sheegtay noo qabyaalad hadday jirto maxaad diintiiba ima yasin aad ii yasta mafahmaysaa diintiiba ima yasin maxaad ii yasta kitaabkeena maanta ma ku jiro kan waa boon kan waa gabooye kan waa midgaan kan waa sidan ma ku jirto noo jaabadaada weeyaan runhaas ku sheegna soomaaliyeed jaabkaagaad kala soo baxday waxan aad adigu nagu sheegaysaa markaasa waxaad leedahay qabyaalad ma jirto qabyaalad soomaali waxay usoo bilaabantay markii annagana la cunsuriyeeyey soomaali inagu hadda qabyaalad way inii cusubta sanadadan dambe laakiin annaga qabyaaladda horaad nagu rideen beelaha haddaan nahay 4x5 all 4x5 haddaan nahay de horaadna qabyaaladda nagu rideen waxaad hore qabyaaladda nagu rideen waadna yasteen madax ma noqon kartaan waxba ma baran kartaan cilmi malihidiin waxba sida waan baranna madaxdiina dee qabyaalad baa meesha fadhida madax ma noqon karayna waay nin gabooyaa maanta markuu isu soo sharaxo dayaa taageeraya gabooyihii waad yisteen waa dad yar soomaali oo dhan lama sino ma la eko sida runta laysku sheego ma fahmaysaan markaasa waxaad leedihiin 4x5 oo keliya hadduu xitaa israaci lahaa soomaali se isku raacsantay isku raaci lahaa sagura dala soomaali waan wada neecanaashan dadka shafka iska qaraacaba dheh dadka shafka iska qaraaca waaweyn se isku raaceen isku taageersan yihiin hadday isku raaci lahayn 4x5 laftigiisa oo keligii dalad samaysan lahaayeen dee waa istooran lahay sooma ayagii baa iskala qadqaaday jareer weyne dhinac buu orda cabcabki waad ogtihiin gabooyihiibaa 100 meel usii kala baxay oo kuwan caytamaya facebookyada nagana soo caayeen tay qabiilo kala sheegteen ayagoo gabooye ah waanagi hoos noogu soo noqday ma fahmaysaan waxaa loo baahan yahay markaa baruurtu meeshay ka qurunsan tahay de inay la gaadho waxaa loo gaadh waaye baruurtu meeshay ka qurunsan tahay oo looga soo saar waay oo loo jari waaye loo tuur waay ila qof kula af soomaali ah oo kula dhiig ah oo kula dhaqan ah oo kula sinji ah oo aan kaa qurux badnayn hadduuduna kaa diin badan markaad yeesa sida lugta hoostiisa gelimaysa aan leedahay gabadhiisi ma geyo hablihii soomaaliyeed oo kale marka aan doonona ragay ku doontaa maxaa laleey waa boombaat gabooyat midkeenbaata ma dhimaan yaho tumaal yaho nima geydi ayaad tidhahaan sax dad sanku intaa la leegyahay
محرض هان نيجيريا غانيس سودان افريكان كاكلودان فهمي زين هاد غورسنيسان اتابلي نوت ميسان نين غالا او حتى ان ديم بلا لوغو دالين ديم بلا لوغو مدالين حلال بلا لوغو مدالين وا بلغت وا كوتالا وا نين غالا لما با غودين با ان انت هادو جخلال ان انت هادو ماركو جعادي كاسو دونو خيرو وان كو مسلميا حلال ما ما حلالسنا وان كو مسلميا واتسوق حينسا واتكو فرحسنتا سومالي رونا اسكو شغل قرب جوجين انت قرن جوجي ما قرن جوجي وخبا كما وخا سو انت قرب جوجان شيغي هذا واتكو فرحسنتا وحا دايسا الله يلا هي ان انت نين لاندرا ايغا سوبولت وان قال برقبي برق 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 ما لا دها كوتالو برد كوتالو فاهم زين ايو صعبت ميسان ما لعبت سينسا مركبه ما قعدت بحنسا هي ليل وعبدي واسبان ومحمد و مركبة واحد كتاجس قبيل كذا، مقعد بتصير نسا قبيل بدوية نسا وصومالية إنه قدام تاس، أفن كريه ملا، مركبة واحد ويا نسا مقعد بتصير نسا، مقعد نوات صير نسا قبيل بدوية نسا وقبيل كذا أفترس وكل نسا، إلا قالك كم أفترسان يوقي مده، وضمبون نسا، واحد لا سأنا كهبي إن أنت يدين هبل صاد أنتي، تواضت كال نلك عد ودارين يد كتشواب سامك لو الهواء محينا. مفهمي زين محاكم كل هذا شيء كل ولالك كل دبك كل أف سومالك وأشار كتير وشري هو يدي هو يدا محال الحياة يكسر على لسان مفهمي زين هو أي صاحب كحياة حوله وذراع عين سكول كود ديانا عين تكان كشار كذا أو مل أكو ذيار سين محاك ودي ذي رمك أنا سكول شيء إنه ورم تمر كان هذا هذا خوف رم تسومالي وشيء رم أنا وأنا أركان قفك قفك أش فنط أش هذا خلوا شيك بالي وصحر شيك ملعها مفهم زين خلوا مقالتان خلوا إن الله يسكو شيكو وفي عنده إن الله يسبراري تيو وفي عنده محاكيني مركا محاكيني إنا إن أنتي قبويا أحايد أن بفور بنتي بفك بوشرت إنا اللي قفانو واتشرير وانبذقان وابون أترهان قال فينا أدب أرديسان أدبو صعب تميسان وحاكيني ما هذا اللي يرتا حد يشرت معها أفرت الصنو يكون تنصنو وحي كير وحي كنت ككير معها ما يكينه محس وحي كسي هري أيا كين وذا يشين هري أيا كيني مفهمسن وذا يشين هري وحي كينن وحني مكان كل رقمين 4.5 2000 كيف صباح لابد كم ب 4.5 لسمي وواحدة وهدا عن قبنا كرين مفهمسن لكن waxa kasii horeeyo wax ka awow ka awow ka isir ka isir in loo yimno lagu cusuriyeeyay weeyaan awyaashin baqatay awyaashin buu xagaalay baqti buu bana lagu leeyay war aniga xamdi baa leeyahay xamdi kale baa leeyahay baqti ma xulin maana urun meel u jeedo soo hadii baqti laga hadlayo qodobka baqti leeyahay baqti baa inteen midigaad ku noqoteen hadii baqti midigaan lagu noqonayo imisa naqaana qurbaha jooga wad leader ka tagtaa waa abu tukaamada tagtaa gaalada adu waxa tartid iska soo qaadanays had mid gaano noqoway bal iga jawaab waad soo taariib xidma taqaantid dul baad soo marta wadan gaalad soo gashay talyaaniga haddii suursan hadan malta ka soo xiratid gaalada waxay ku siiyeen bad afka ku dhufanaysaa oo bada ku soo jira fahmisa ma had marka uu noqon weeyay mid gaal marka gaalka guursatay maxaa mid gaano noqon weeyay marka walaashaad kufsanaysid xoolihi bil aadan ka dhacaysid dhigi islaanka oo diintii lagu xaraan xaraantimaysay aadaadinaysid oo dadkii masaakiintaas ku qarxinaysid maxaa midigaan noqon weeyay shanta waqti markaa tukan weeyay ay ilaahay aadan noqon ada khamri cabtid oo aad gidaarada ku maxaa haday ku dhacday oo aad jaad cuntid oo aad balwad yeelatid oo aad sinaysatid maxaa midigaan noqon weeyay falii sheeg intaas oo midigaan noqon weeyay inta qof xalaal lagu dhalay oo islaam ah oo ashahaadinaya oo mijaajid ka soo baxay aad leedahay waa midigaan Soomaali run hasku sheegna ma ogolidin runta Soomaali markan la yaanu Soomaali wana laakiin Soomaali gabooyanahay Soomaali gabooyanahay ma fahmisan marka waxa weeye marka anagu aan doono inaan xeerkayga ka hadalno oo aan dadki Soomaaliyeed banaanka u soo dhigno oo qodadii anaga aan nagu beertan aan rabno inaan iska saarno ilaa qodob baan nagu beertan runba fiican midgaan baa toob baan baa to heer magaarsad baa markasta bay bulaadeen qodadii aan rabo inaan iska saaro oo aan dadki soo dhaxgalno oo inaan iyo abdullahi isku noqdo
oo qabyaaladii balaayadii baabino ayaa waxa dhaasan hayaa noo qabyaalad qabyaalad bay wadaatan bye bye qabyaalad ma waday dhagahaaga furo run baan kuu sheegayaan run ayaan ka hadlayaa shayga runta aan ka hadlayo ilmaha maanta gabooyaha ah amba jareerka ah amba cadcad ka xamar oo maanta qurbaha ku dhashay waxaan leedahay waa midgaan okay dee midgaan afartii odayo oo maxaa lahaa boqolaal sano ka hor waqtiga wada cuno walaalaha ahaa baa noqday iskada ilmaha muxuu og yahay af soomaali ba ma yaqaaniba wadankaalo ku kora waad ku abebinaysaa ilmahay kale aad baraysaa ma fahmaysaa marka waxaa loo baahan yahay wax ka hadla tan oo kale soomaali oo dhan waxay u baahan tahay tan inay wacdigelin laga sameeyo waxaa loo baahan yahay nimanka wadaadada ah wadaadada markaan leeyahay waa sheekhyada majaajidada ka adima diinteena maanta maasha allah fidiya maalin kasta xadiis inoo soo daaya jimcayaasha dadka ka wacdigeliya majaajidada waxaa loo baahan yahay tabliiqiinta waddankeena marka la joogo tabliiq oo baxaya wacdigelin baa loo baahan yahay dad walaalada ah ayaad yeesaysaa dad walaalada ah ayaa 4.5 ku tilmaamaysaa ayaguna waxaa loo baahan yahay dadka magaranaysa 4.5 ku jira amba gabooyaha ha noqdaan amba qabiil kasta ha noqdaan inay kor isku qaadaan inay iska dhaadhiciyaan wixii xun ayaa midgaan ah wixii dadka walaalahood dila dhaca kufsada guryahooda hantidooda ka dhaco xoog ku haysta walaalkii iyo walaashu dulmiya kaasaa midgaan ah inuu dhaaweeya inuu iska dhaadhiciyo maanta haddii shalay aada wax xunhayd gaad maanta haddii si kasta aad u oradid maanta gelinkii hore gelinka dambe markaad gaadhid ma ku noqon kartid gelinkii hore wixii laga yimid ka soo gudub horay soco waxaa loo baahan yahay inaad waxbaratid inaad cilmi yeelatid waxaa loo baahan yahay inaad maxaa la dhahay la jaan qaadid dadka marka kula nool qalbigaaga waxaad ka dhaadhicisaa wixii hore daadka raacay qalbigaaga waxaad ka dhaadhicisaa inaad tahay qof islaam ah oo sinjigiisuna soomaali yahay magacu ma tirtirmo weligaabaan baboon ha lagu dhahan wax kasta lagu dhaho qof soomaali oo muslimaa tahay waxna kuma dheero qofkan sagaal buu ku dhashay sagaal baad ku dhalatay kama diin badna waa muslim muslim baa tahay adi isku kalsoonow waa dadka siiba dadka gabooyaha waxaa jira dad badan oo gabooy ah isqarinaya oo qabiilooyin kala sheeganaya kufaan waxaa tahay 16-ka bishii 12-naad wixii ka horreeyey wixii ka dambeeyey anigu waxaan soo saaray kiliib aan leeyahay waxaan ahay midgaan magacii casiis buu noqon shalay soomaaliya haddii laygu caayay markaan joogay maanta qurbahan imid oo casiis uu ka yahay war magaca midgaanaad ka ordisaan amba gabooyahaad ka ordisaan war adduun weynahoo dhan ba laga yaqaanaa war dadkaa maanta aan weydiisanayno sharciya sharciyadayna siinaya gaalada waddankaas quxuntiyada caalamka wax lagu qaabilaa 4.5 qabiil hebel baan ahay gabooyaan ahay madhibaan baan ahay ayaa wax sharciyada lagu qaataa waa inaad qabiilkaaga ku faanta waa inaad ilmahaaga agoonka ah oo waddankii jooga aan waxba haysanay waa inaad dhaqaale u samaysaa aw u qabataa waa inaad majaajidda dhistaa waa inaad mucaalmada dhistaa waa inaad ummadda kale la tartantaa war beelaha 4.5 dadku wada yihiin laakiin beelaha jareereed ee gabooyow run markaan idiin sheego wuu inaga fiican yahay beelaha jareereed aad bay inooga fiican yihiin waxay inooga fiican yihiin calaaq shaqsi $1 bay dhigtaan meel hadda waa calaa shaqsi soomaalida kale iska dahadirkeeda calaa shaqsi jareerta $1 bay meel dhigataa 10 meeshay ka joogaan $10 bay dhiganayaan bisha war adigana meesha 10 ku joogtid waad siximinaysa waa la is ogyahay meeshan 10 ku joogna waan siximinaa ma ogolin qofkeena inoo hadlaya ma ogolin qofkeena maanta soomaalida usoo bandhigaya dhibaatadiiyo waxaa haysta lugta dambe lugta hore ku jiid ba taqaantaan muusuhu ma dhibaan ma arki karayo ma dhibaanna muuse ma arki karayo tumaalna hadalkiisa daa hawluhu ka daran innaga dib aan iskugu noqonno oon innaga dad iska soo saarno innaga markaan dad iska soo saarno oo innagu isku kalsoonaan oon innaga xaqiin iyo xaquuq waxaan u lahayn aan raadsano war soomaali waa ku ixtiraamaysa dib bay kaaga istaagaysa gubasha dacalkaaga ka soo fadhiisa lagu dhahaya waynaad kaga fadhiisataa markaan laakiin intaad adigu siyaasaysid aad leedahay oo inaadeerka dib u siyaasaysid aad soomaali baan midgaan ku tiri adigaaga siyaasiya midgaan midgaan isku siila wallaahi meel ma gaadhaysaan inay kuna aad baan idiin salaamayaa dhammaantiinba kolay doodaydu way dheereed halayga raalli noqdo intii daawanaysay qofka u horreeya insha allah waan soo jiidaya ha isoo qoro isoo qabo raygiisu ka dhiibanaya intaan ka hadlay aad baad mahadsantihiin soo wada dhawaada walaashin xamti kalgacal hayga xumaanina dad badan iga xumaanaya jira hadaladaydii marka dhegaystaan waxa wanaagsan inaan isku sheegnaa fiican sidee looga gudbayaabaa taalla arrintan hadda
jirta si loogu gudbiyo sideeban Soomaali waxa ku dhahayaan hablahayga gabooyaha anaga min laan baan ugu dhacday nin aanagu ma dhicin taxdii anagu khaldamay nin aan lama haysay rag yagan haysanay waan baqanayna fahmisan salaam alaykum raxmatullahi ta'ala wa barakatuh waan soo dhaw waan mahadsantahay barnaamijka oo dhaxda ku jirta magacaaga iyo meesha joogtaada ku bilaabaya horta wiil baan ahay abaayan waa tiri maasha allah laakiin waa caadi abwaan baan magacaygu waa maxamed oo kusoo abwaan baan abwaan ma tiri okay waxaan joogaa wadanka itali magaala soo hadlayaa magacayguna waa abwaan maxamed aad baan ku salaamayaa barnaamijkaagana waan daawanayay maasha allah fikirkaaga saliimka ah ee quruxda badan waxaa looga baahan yahay soomaaliya oo dhan inay fikirkaas saliimka ee quruxda badan yeeshaan si horumar loo gaaro si gacmaha laysu qabsado si loogu daydo bulshooyinka caalamka si aynu u higsano toddobaatameeyadii sideetameeyadii ilaa wixii ka dambeeyey ka horreeyey iyo dowladdii quruxda badnayd ee dhexe iyo weliba hannaankii dowladeed ee ka jiray waddankeena waagaas fikirkaaguna ma xuma marka aad iyo aad baan horta kuga hambalyeynayaa barnaamijkan quruxda badana wadi waxaan ku leeyahay sii wad taa haddaan hambalyada kaga sii gudbo haddii aan barnaamijka gudagalo ama aan fikirkayga aan khaaska u wato dee inta barnaamijka daawanayay aan ka dhex erayadan kala soo dhex baxay aad sheegaysay in qofku markuu hadalka leeyahay waa la dhuuxaa hadalkiisa maasha allah horta an waxaan aaminsanahay ninkii jannada laga waaya midgaanaan aaminsanahay waayo aan shaqaysan khayr waayo dee aakhire markaa tigtid lagu dhihi maayo yaad ahayd qabiilkee u dhalatay xageed macnihii kasoo jeeday lakiin waxa lagu leeyahay maxaa kasbatay maxaa shaqaysatay sadaqa ma la baxday ma soontay ma salaaday masaakiinta ma caawisay muxuu ahaa waxtarkaagii duunyo marka inagoo sidaa u og haddaynu soomaali nahay in su-aalaha layna weydiinayo ay saa yihiin baynu haddana waxaynu samaynaa inaynu iskala qeybqeybino waa la dhaho kani waa reer hebel yaan la guursan kani xaggan kasoo jeedaa yaan lala hadlin kan hala takooro kan xaggaa hala geeyo horta waa shay aada u xun waxaan u malaynayaa qabiil walbo soomaaliyeedna waxaan u malaynayaa laf waxaa ku jirta ay dhahaan dadku ama qeyb ay u yaqaanaan inay ka duwan tahay inta kale oo ay ka takooran yihiin sidaan aan u aaminsanahay wey inkastoon qabiilada qaarkood aana sidaa nin qabiil usii ahayn oo kala aqoon qabiilada una sii kuurgelin laakiin waa saan dhegta ka maqlay dee soomaali haddaynu nahay waxaa laga yaabaa inaad mar walba maqashid hebel hebel waa kaa hebel waa saas hebel waa saas hebel baa jira hebel baa jira waayo waxaan waa caadifad awowayaasheen abka ab isirka isir jirtay maaha waxaynu inagu bilaabayna hadda okay waad mahadsantahay walaala waxaan u baahanahay waxaan ka awow ka awoobayna haysteen sidaan uga gudbi karayna hadda isbedel san u raadin karayna wallaahi horta waxaa la yiri gacmo wada jirbi wax ku qabayaan soomaalina waxaa ka maqan qofka hadduu runta ka hadlo waa lagu nacaa laakiin ninkii been sheego oo qoryo isa soo mariyo oo luuqyadaa kasoo wareega waa la taageeraa lakiin qofka hadduu le waraanigu dawgaasaan wataay ma laygu taageero ma laygu garab galay waxaa laga yaabaa inaan qofka aan salaantaba laga qaadin oo dhe naga daay wuu waalan yahay kaasi waxaan laga sheekeyn buu ka sheekeynaya marka anu waxaan aaminsanahay soomaali waxay gacmaha isqabsan kartaa markaynu qabiil meel iska dhigno war soomaali waa soomaali hadda ninka talyaaniga ama ninka faransiiska maqli maysid ninkaas waa faransiis oo wuxuu kasii yahay reer hebel waxaa maqlaysaa ninkan waa faransiis dhammaan waa faransiis dadku ma jiro nin qabiilla laakiin soomaali haddaan nahay soomaali haddaana waxaa laleeyahay ninkaas waa ayo waa reer hebel wallaahi kaas waa aqaanaa waa hebel buu ka dhashay oo marka wallahi waa dhibaato aad iyo aada u badan waxaan leeyahay soomaali gacmaha ha lays qabsado war qaranka ha la dhiso qabiilka meel ha layska dhigo qaranka ha la dhiso qabiil waxba tari maayo inuu dadka kale ka weynayo qabiil waxaan leeyahay gacmaha ha lays qabsado qaranka ha la dhiso ha lagu dadaalo sidii qofba qofka kale ee walaalkiisa u caawin lahaa ee u garabgeli lahaa ee wax ugu qaban lahaa ma aha keliya inaad u qaban ka xumahay janiska igu yar waxaan rabaa dhowr qof inaan soo qabto insha allah aad baad u mahadsantihiin dhammaantiinba soo wada dhawaada waxaa weye dinankaasoo si fiican buu hadlay oo wuli walaalkeena qof laba fekerkiisa iyo raygiisa asagaa ka dhiibanaya asagoona qofna qof aflagaadeynan qofna qof caayan insha allah marka qof wale inuu soo hadlo insha allah uu fikirkiisa ka dhiibto ayaan isku dayaynaa hala soo qoro qofka doonaya inaan soo qabto saan u arka hadhow maajiskiisa isoo qabo aad baana u mahadsantihiin atika ka xun
ها عدك كحما ويركاس ما شاء الله سود ولا السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. لا هولا السود هلو، وليبا كوبي لابي والله شيء وما تنتهي، وهذا وأكون مغلات في عن قد كاي عن ان شاء الله خدكم كوها قاعد دونا حاجة تشوف تدخل بلا ان شاء الله ما قاعد عبد الله يبنش او قرية وانا رقناه ولا شيء. عبد الله حسن إبراهيم ليرة وحان كل ولا يودن ككوفر أفريقيا. صح. gaar ahaan magaalada Rustenburg ayaan ku noolahay. marka ida wararkaada waan arkay, waan fiiri, waan waxyaabaha ka hadlayso dhan waa war aad u muhiimsan. ilaahay waxaan ka baryaa anagoo meesha ku cusub wadankeenanas ilaahay inoo hagaajiyo. آمين إن شاء الله marka إلهي insha allah inta qurbaha joogto waxaan dhihi lahaa wadankeena dib barnaamijka caawa aan ka hadlayna walaalo waxa weeye xal marinta walaalaha la xumeeyay. dad walaalbaha ah ayaa la takooray oo muslim kula ah oo soomaali kula ah. maxaad u aragtaa say kula taysa soomaali samaxa farda? wallahi aadan u xumaay, walaashay aadan u xumaay. takoor maba fiicnaba adduunyadan. takoor in gacmaha la isqabsado oo la isu walaalsado oo ninkii oo ilaah kuu rooya iyo ninkii kor oo ninkii roon iyo ninkii oo laciif ah in la isgacan qabtaasi fiican. marka insha allah waxaan dhihi lahay walaalaheen kulli dhammaan soomaali aan isku nahay, aan gacnaha isqabsanno, wadankeenan aan dhisanno, taas aan iskugu ducayna aan dhihi lahay insha allah. walaalkaa mahadsantahay, aad buu mahadsan yahay wiilka walaalkeen ah. masha allah shukran baan kuleeyahay south africa ku joogo inagala soo hadlayay. aad baad mahadsantihin dhammaantiinba soo wada dhawaada. waxa weeye qof waliba reygiisu ka hadlay. hayla cabdisa, assalaamu calaykum. soo dhawow barnaamijka dhexda ugu jirta. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. علي العديس إيور أنا باي ساتاين باي اسكا صباح الله هلا واركو أنيقو وحنقو قصلي متقانا ورده سودياري أنا ربا إنا سيسي حدام كو أركي نوم ركاسان صافر يستقوى بسوه وده هدو حيني قلايا إيقو حق بضا صحوه إيان صحوه إيان والله بالله هرد أنت عبان لا مرك أنكو أركان سافر يستجو أيرو وحنسوه وذي بحياة هل كان كراسة إذا أنت سافر يستوى السلام يا باي هذا شرف يسيبه كلا حتى ما لي دقيقة كتشف في هذا الطر العاد ما دام تبالي جوي كسو كذي والله محي هاي طيب وحنديه لها هرت بيلها جبوي وحنديه لها ما شاء الله تبارك الله اسكو كرسونا ذو حمحي طيب كفي يعني مكران soomaalidan kalena waxa waa iyagaaba hadda wixii ay nagu dhihi jireen iyagaaba aba oo maxay tahay ka muuqataa iyagiibaa isdhacaya, iyagiibaa maxay tahay gabdhihii kufsanaya, iyagiibaa isqarxinaya, iyagiibaa maxay ahaytoy caada qaatayaal wada noqday. annagu hadda iyagiibaaba midgow u aragnaaba kosk wixii ay nagu dhihi jireen iyagiibaaba ka muuqataaba. sax weya maadsanta madhibaanka ama gabooyaha waxaan dhahayaa isku duubnaada. ورداد دين كفي عن مجرد ورسكو كالصونا هذا ورانك وحواي محيه توحي آمن سنهي قف إغفي عن إلهي إنو سن أبورن مروال بإلهي وحنا إله والحمد لله رب العالمين ومهد سنت إلهي وبا مركز تكود عيستا ما داب او إغر ديغي قوميد مسلمة إغا صاري وقوس مسلمة إغر ديليه وسنقالة إغر ديغين إد إنا إغفي عن تاين ما آمن سني قف أنيغ إلام مدى صومالي داكال إنا إلام متاهم هانا هرت قف إنو إغا سرعي ما بآمن سني بأ محيط ما بتجرب محيط قف محيط قف قف كسر يا مجرو صح ويا واد ما حتصنت ولا لا مركه محيط ددك ددك معناها قلب جودو يو علوشود بوكتو او محيط هيت يغو صومالي او محيط هيت محيط هيت انت سو سنه الدنيا دا كدنبايو انت اس قرحينيو او اس دليا حدنا امينسن اني دد مسلمه او اي اسكو محيط هيت اسكو بلا كو دشين oo isku diin yihiin oo isku af yihiin oo ka qurux badanba oo macnaha maxay ta ka fiican dadka aaminsan inay ka hooseeyaan oo macnaha iyagu ay macnaha ay dadkan leeyihiin way hooseeyaan ama waa maxay ama waa midgo waxay midgo ku noqdeen ma jirto waxay maxay ahayta diintu ma sheegin maxay ahayta odayaal jaahiliyiina iyo wixitaa haddii la sii raaco qiilkaas meesha la leeyahay bakhti baa lagu cunay wax jira ma ahan يا عضينا يا لبني باب مت لب بخت وضع من طيب مت بس كم تجي من نو إسكا من نو إسكا دايستي أنا وحنا أمي سنة وشياكة أو كتر كتير إنه تهاي وحد ما أهن مركه هرت الدذكي على ماكو مغلى يا كوسع
dadkeenu walaale maxay ahayto dadkeenu waa dadka ugu nasabsan soomaalida waa dadka ugu nasabsan waa dadka ugu dunta fiican weliga yaallahay soomaaliya intaan joogay xamdiyey wallaahi bilaahi qoys islaama weliga inagama cabanin ilaa iyo hadda qof islaama maxayto iga cabanaya ma dad ila dhashay ka cabanaya ma arag ma qoys madhibaano laga cabanaya ma arag ma qoys gabooyo laga cabanaya ma arag waa dadka ugu dunta fiican wax yaray haystaan waa lala cunaa waa dad insaana dadkan kale waaba kasii qurxa badannahay bilcakisina anaku yasnaabalarabibalaayada intaas qarxinayso gabdhaha kufsanayso oo isdilayo oo hubka wato oo waxaas wallaahi billaahi marka waxa waaye maxay torta inaga inaan aaminno waaye alxamdulilaah ilaahay qowmiyad muslim naga dhigay oon gaal naga dhigin alxamdulilah ummaddaana waxaan kula talin lahaa calool qushqushku ku dhacay oo maxay aaminsan inay dad ka sarreeyaan bal maxay nagaga fiican yihiin maxay nagaga aabbaweyn yihiin oday baa dhalay iyo habar diin islaamaa lagu dhalay diinta islaamka aan ku dhalanay intaa maxayd inta yihiin in la eg baana markaasi waxay leeyihin maxay qolada oday baa waa bakti cunay oday baa waa meel ku kufay oday anigu waa la yaabaa sheekooyinkaas wallaahi billaahi marka maxay ahaytoy qofkaas dadkaas iyagaa ilaahay aakhira la xisaabtamay luna hortegi doona laakiinse inagu maasha allah tabaarakallah inaan isku macnaha dadkeenu dad fiican waaye inay isku kalsoonaadaan oo waxa waaye maxay taqriyad iska shaareeyaan baa loo baahan yahay may fahanti calaweyaasha waxaan kula maxaytoy iska dhigtiin shaar shaar inaa iska dhigtiin shaaraa tihiin maxay ahaytoy oydin u joojinin anigu warkaasna ma ku fiicnino aye xabiibta aye waa idin salaamaya insha allah ana hurdo wanaagsana insha allah hadda iska geli doonaa kulligiin inta meesha ku jirto aad bayni salaamaysa inta meesha ku jirto o dhan bay tiri dhammaantiin baa mahadsantiin soo dhawaada wixii ay reeban qof waliba fikirkiisu ka dhiiban karayaa gabadhan fikirkeeday hadashay gabadh waxay ahayd gabooye ah maasha allah ninkii yaqana yaqana dhila cadiisay baa la dhahaa soo na dhawaadanaya dhammaantiinba dad kale soo qabta hadda insha allah hadda nin soo qabanaya qof laga tegayo male qof waliba barnaamijka uu ka qayb qaadan doonaa insha allah wiilka cabdulaahi dhasheene cabdulaahi dhasheene sorry waan ka xumahay walaalo imaad soo dalban qofka markuu kamarad ugu soo dalbadan soo qaban karayaa soo dhawaada dhammaantiina soo dhawaada qof kasta reegiisa ku dhiibanaya waa la soo qabanayaa janiskaaga markaan kusoo kol karo inaan naga qabo insha allah ku dhaafin soo dhawaada barnaamijkaasan ka hadinay sida meesha uu ku qoran yahay waad aragteen soomaali marka runta loo sheego ma ogolo waay ka sii yaacaan indhaha iska tiraan laakiin waxaa loo baahan yahay inaad indhaha kala qaadaan oo dadka walaaladin ah aad ka deysaan dhibaatadaad ku haysaan weliba intii waddankii joogtay waxaan inii rajeynayaa khayr badan insha allah dadka isoo qabay leeyihiin okay nasiib qofka aan soo qabto markiiba ha qabto aad baad ku salaamaya xamdi galgacal waad mahadsan tahay alla agtiisa darajo ka raadso waad mahadsan tahay qofkaas u qoran yahay calanka soomaaliya u saaran yahay shukran baan ku leeyahay walaalo sidoo kale aan ku leeyahay anigana aada baad mahadsan tahay soo dhawaadana waana kaa qaaday salaanta mawliid soo qabo waan kusoo qabtay mawliida ma qabanaysad adiguna insha allah soo wada dhawaada sorry abaaya tankis waa mahadsan tahay sayid maxamed shukran baan ku leeyahay adiguna walaal sidoo kale mawliid soo qabaa tiri mawliid cabdulaahi qabo insha allah waad mahadsan tahay darajo samsam maya cayda joojo waad mahadsan tahay walaalo wixii caytama meesha loogama baahno waad mahadsan tahay walaalo la joojinaya cayda insha allah janiska markan qof siiyo ha qabto koolka insha allah odayga cabdi ha qabto insha allah halo asalaamu calaykum wacalaykum asalaam waraxmatullahi tacaala wabarakaatu walaashaaii war xalka sorry wax yar leerka shidanaa ii kaadi asalaamu calaykum walaashay aniga magacayga oduwaay ayaa la yiraahda oduwaay oduwaay magaca ka maskiin maahi igadagay barnaamijka waxawaaye xoogaa maxalada waxaan arkaya yar maxalada ka sheekeynaya habdadhow markaan soo galayay balse maxalada inaa igadaba gelaan jeclaa lahay maxaa mawduuca waa mawduuce muxuu yahay qofna kula muslim ya walaashay
xoga waxaad moodaa qadkan ma ka culus yahay laakiin ka soco oo ku maqlaya kula soomaali ah aad inta ka horeysaa oo dadka kale oo ajnabiga kalena aad usoo dhaweynaysaa aad ugu faraxsantaa kan maanta kula dhasho kula dalka aana aad inta ka horeysaa hata ilaahay maxaa dhiigga maxaa nama kala saara koodi midda kale qof soomaaliyana maxaa leedahay ma wana biba alxamdulilahi rabbi alcaalamiin quluubteedu wixii ku jiro urkeyga ilaah baa og ma garatay marka alxamdulilah maxaa leedahay qofka soomaali qofkii maxaa leedahay saaraa maxaa leedahay ujeedo kale u saaray ma garanayo maxaa cadaabada kagana dhexeel midda kale soomaali haddaan ahna anaga waxa waaye dadka soomaalida ah waa calooshay ka xanuunsanyihin ma garatay marka qurbaha la tago inta badan qurbaha way kala tahay qurbo waxaa jira oo maxaa isku soo dhaweeyey sida hadda kenya oo kale dadka soomaalida calaashaan iskuma soo dhaweeyaan hatore maxaa isku soo dhaweyn ma jirto ninka dariska kule ah mataqaanid maanta hadaa hal sana hadaa la degan tahay mataqaanid maanta dad baa waxay iisoo qorayaan muuqaalkii maxaa inaga helay codka unbaan maqalnaa war may aragtaan waxaa facebook oo dhan wuxuu soo saaray dadka moobeladooda qaarna inay ku arkaan leefka qaarna ayna ku arkin intii arkaysa ha isoo qor intani arkayna maya ha isoo qorto may aragtaan wejigayga maynii muuqdaa dad baa waxay soo qorayaan muuqaalkii ma aragno pliis haddaad maqlaysaan iisoo sheega insha allah soona dhawaada dhammaantiinba qofka markaan soo wacno isla markiiba inuu koolka qabto ha isku dayo ilaah idankiisa may maqashaan may aragtaan dad baa waxay soo qorayaan kuma aragno may aragtaan okay qof wuxuu soo hinda waxay soo qortay hinda aadan ahaa waan ku aragnaa weeyaan jaamaalna wuxuu yiri kuma arko waa moobeladiina haddaba laguma arko ayuu soo qortay farxaana asalaamu calaykum layla may alasa walaal seerta walaale soo dhawow dadku qaarkood waxabay leeyihin kuma aragna may arkaysa marka leefka intaan soo gelin aniga walaal waa ku arkaa yona xalda walaal walaalkay soo dhawow arrintaasaan ka hadlayna caawa barnaamijka aad la socotaan filaya barash fiican aan u socday waa dhowahay xaaladaa karula wallahi maasha allah walaalo soo dhawow gacmo fura kusoo dhawow barnaamijka waxaan ka hadlaynay caawa waxaa marintii walaalaha la xumeeyey qof walaalka ah waa 4.5 lagu tilmaamay oo muslim kula ah oo kula soo horta anigu waa la socday brogramka anaga xataa waxaa hadda aan sameynay group oo u dooda xuquuqda gabooyo kana shaqeeya wadanka bangladesh arday isku tagaan lama fahanti imaqasha walaal marka horta brogramkaas waxa waa horta waxyaaba waxaan waxaa bilaabay macanta waalidiintiina hore mugta waa dhalinyarta hadda xaraa inay gooyaan loo baahan lakin dhalinyartan waxa waa dadkii hore kusoo dayanaa mugta waxaan waxa hore u bilaawda waa sida lagu joojiyana waa adagtaa mugta waxaa loo baahanya marka inaa la sameeyo macnaha wacyigelin fara badan dhalinyarta wax barta inay kacda loo baahanya mugta mahadsantahay walaalahay fakerkaaga intaa soma adigna ha dadku waxay leeyihin beryahanba facebooka wuxuu soo saaray dadka moobiladooda inay dadna ku arkaan dadna aan ku arkaynin dad waxay ku dhahayaan waan ku aragnaa dadna waxay ku dhahayaan ma ku aragnaa codkaaga unbaan la soconaa waad mahadsantihiin dhammaantiinba soo wada dhawaada waxaan jeclahay inaan jaro aan soo celiyo marka intii ku jirta nasiibkeeda markaa ka qayb qaadan karta haduu ilaahay idmo waxaa weeye dad baa waxay leeyihin kuma aragno dad waxay soo qorayaan ku aragna maasha allah xamdi hadka igama xumo ee facebookga soo saaray ciladaas waa mahadsantihiin laguma arko dadku waxay u bateen inaan lay arag waad mahadsantihiin dhammaantiinba waa soo laaban doonaa insha allah